subaxnimadii saaka ayaa waxaa weerar lagu soo qaaday xafiiska telefishinka Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Buuhoodle ee wariye Cali Dhagjar. xafiiskan ayaa waxaa soo weeraray dablay hubaysan oo ka socda dhinaca wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Salmaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxaana mar aanu booqanay xafiiskaasi oo rasaas lagala daalay sida idin muuqatay. wariye Cali Dhagjar ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha keenay in la rasaaseeyo iyo dhibaatadani sida ay ku dhacday. haye Ali imka ku sugan tahay xafiiskaaga waxaan ugu maqaalaa in xalay toole ee xalay saaka subaxii weerar lagu soo qaaday xafiiska telefishinka Somali Channel, bal ka warra arrintaas. أبعد سماعة هاي محمد إني لما ودهنتنا التمي شيء الله سعطان ساكن مركي هاي أبار لحي سبحان الله سعد أفسيس كافرك هي دبل هو بيسن أو كتر سنة الله وسير عفمات كسمالان سبان عيسى وحي مدين حرمتها اسمها تنبوه ولا لا تان كم كاس حبط كو لابا صدح أفر شن وحقود عي شنت حبضات waxaa lagu jabiyay qafalkii guriga kadib rasaastii way gudubtay shan xabadood oo wasacda ayaa iyana halkaas sidaa idin muuqata ku sii dhacay heerka ku jiray guriga gabadha ka mid ah iyadoo way sigatay oo xabadihii oo kuwa halka ka sii baxay xabadihii oo ku dhacay gaadhay way sigatay agabkii meesha yaalay qalabka dhanna waa maqan yahay waxa ma yaalaan sida idin muuqata waa cidna waxay salka ku haysaa shalato waxaa hadlay aan xalay ka baahna TV-ga nin isagoo si la socoteen ahaa taliyaha Xagla Toosiye oo isuu iscasilay Xagla Toosiye markaa xiriir ayuu la soo sameeyay markaa anigu joojiyo markaan waxaan sheegnaa inaan joojin karin oo saxaafaddu ay madax banaan ay tahay isaguna afkiisa ku hadlay aniguna xor wahay oo TV madax banaan uu yahay cidna aan la shaqeynin cid walba ama maamul walbana oo sida marka ka jira Buuhoodle dhacdo walba aan soo tabanayno marka aad baan uga xumahay in xafiiskayga oo aan waxba geysan in ciidan yimaadaan staafka taaliga iyo hubinta laga dhaco waana arrin ka madax banaan xafiiska qalabka saxaafadda in la yiraahdo xalin waxba duubin aga jugleen weerar aniga xafiiska wayga waayay markii waxaan ay dhacayeen bayso waxaan ku joogay guriga ayaan joogay hurday kadib daqiiqado kadib ayaan meeshii aan xool iyo dhaawac inta laga soo gaaray waxaa maqan qalabkii wax ku duubay shiro dhan kaamarooyinkii laptopkaygii waxaa kale oo iga maqan oo ilaa haddaan gacanta ku haynin qalabkii warbaahinta oo dhan ama virus noqoto ama internet noqoto ama connection noqoto ama wax isku rahan noqoto baa maqan. aniga oo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle waxaan aad u cambaareynayaa falkan lagula kacay wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Buuhoodle.